jimco wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idinhayso idaacadda Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shabaab badan lagu dilay magaalada Marka kuwo kalena nolosha lagu qabtay kadib dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland oo sheegay in isbeddel lagu sameyn doono ilaalada mas-uuliyiinta maamulkaas iyo kuwa xarumaha ganacsiga. Ciidamada kala dhexgala Maleeshiya ku dagaalamay degmada Balanbal oo ka baxay magaalada Dhuuse Mareeb. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Gureceel iyo Balanbal oo ku baxay sidii loo joojin lahaa colaad ka taagan degmada Balanbal. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in howlgalka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo halis ugu jira khasaare hantiyadeed oo xoog leh kadib amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Kenya. Ciidamada ammaanka Koonfur Afrika oo maanta baadigoobaya dadkii ka dambeeyay dil iyo dhaawac loo geystay ganacsata Soomaaliyeed. Iyo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo aan ka qaybgeli doonin shirka qaramada midoobay ee ka dhacaya New York. warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka la ismaqal wanaagsan dhageystayaal oo duurnimo jimcaha taariikhda waxa ay ku asteysan tahay 13 bisha 9aad sanadka 2019 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweyna iminka u diyaar garoobay isagoo dhan wadajirna waxaa idin jeedinaya anigoo Maryam Maxamuudin Gacal iyo Xuseen Cabdulla Maxamed war soo saareenana waa Cali Suxayfa. Marka la jimcaha wanaagsan dhageystayaal dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose sidoo kale xubno ka mid ah Al-Shabaab lagu qabtay dagaalkaasi. Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan faahfaahinaya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa tibaaxaya howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada 14 Oktoobar deegaanka Jilibmarka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu burburiyay fariisimo ay halkaas ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ciidamada xalay ay fuliyeen ayaa halkaas ay ku dileen ugu yaraan 6 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyagoo sidoo kale la wareegay hubiyo saanad military sida ay sheegeen guutada 14 Oktoobar saraakiil ka mid ahay. Intaa waxay ku dareen wararku in ay jiraan shakhsiyaad nool oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeen xilliga uu socday howlgalka laga fuliyay duuladka magaalada Marka. Saraakiisha howlgalka xalay hoggaaminaysay ayaa shaaca ka qaaday in ay weli deegaanka Jilibmarka ay ka wadaan howlgallo lagu baadigoobayo Al-Shabaabka xalay weerarka ku qaaday magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose maadaama halkaasi lagu wado inuu gaaro ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen ciidamo militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan kuwa oo fariisimo cusub ka sameysanayay duuladka magaalada Marka. Halkaasi ayaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku dhex maray. Al-Shabaab weli kama aysan soo bixin wax waraha ay ku aadan dagaalamayaashooda ee lagu sheegay in lagu dilay deegaanka Jilibmarka. Marka laga soo tago sheegashada ciidamada dowladda ee ku aadan Al-Shabaabka ay dileen ayaanan jirin ilo ka madax banaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray ciidamada xalay ku dagaalamay deegaanka Jilibmarka. Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa sheegay in isbeddel lagu sameyn doono ilaalada mas-uuliyiinta maamulkaasi iyo xarumaha ganacsiga si loo adkeeyo ammaanka deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan. Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland Cabdisamad Maxamed Galan oo ka hadlayay kulan lagu xoojinayay dhiirigelinta ciidamada amniga maamulka Puntland oo ka qabsoomay magaalada Garoow ayaa sheegay xilligan inay wadaan qorshayaal ballaaran oo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta ciidamada. Wasiirka amniga ayaa sheegay in isbeddel dhab ah lagu sameyn doono ilaalada mas-uuliyiinta ka howlgasha deegaanada Puntland. Waxana uu sheegay in ciidamadaasi la siin doono khibrad iyo tababaro dheeraada oo ku aadan sidii ay kor ugu siin qaadi lahaayeen xoojinta amniga deegaanada Puntland iyo mas-uuliyiinta ay la socdaan. Wasiirka amniga ayaa shaaca ka qaaday xilligan in saraakiisha ciidamada ee ka howlgalaya deegaanada Puntland iyo kuwa difaaca ee ku sugan xuduudaha maamulka Puntland uu la wadaago Somaliland ay qayb ka tahay qorshayaasha ballaarinta iyo tayeynta ciidamada. Hadalka ka soo yaray wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa ku soo beegmaya iyadoo kulamo aan kala joogsi lahayn ay ka soconayeen madaxtooyada magaalada Garoow halkaasoo saraakiisha ciidamada iyo madaxda maamulka Puntland ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu hoggaaminayo ay ku yeelanayeen kulamo looga hadlayo sidii wax ka beddel loogu sameyn lahaa tayada ciidamada amniga deegaanada Puntland. Talabadan ayaa ku soo beegmaysa
iyadoo wasaaradda amniga ay soo saartay amarro la duldhigay shacabka ku nool deegaanada Puntland ee ku aadan ka qayb qaadashada iyo la shaqaynta ciidamada. Waxaana wasiirka uu sheegay in aan laga yeeli doonin shaqsi kasta oo loo arko in uu qayb ka yahay falalka ammaanka lagu waxyeelaynayo. ciidamo kala dhexgala laba milishe beeleed oo ku dagaalamaya degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka baxeen magaalada Dhuusamareebe xarunta Galmudug. dhinaca kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Gureceel iyo kuwa degmada Balanbal ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka taagan Balanbal. Maxamed Cabdulle Tuxu ayaa Dhuusamareeb ka soo warramay. qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda degmooyinka Gureceel iyo Balanbal ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo kulana ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay ka hadleen xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaano hoostaga degmada Balanbal ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaasha ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada iyo sidoo kale xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaano hoostaga degmada Balanbal ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa kale oo ay sheegeen odayaasha in deegaanada lagu dagaalamayo ciidan ay u direen isla markaana ayaa kala dhex degeen maleeshiyaadka halkaasii ku dagaalamayay. waxaanu isku raacnay xabad joojin in laga sameeyo hawsha u dhaxaysa Balanbal iyo reer Gureceel hawshooda. waxaan isla gaarnay in ciidamaan u soo dirnay amni labada beelood. waxaan leenahay ciidamada amniga la shaqeeya wixii dhaqdhaqaaq sameynaya na si dhab ah uga hortaga. waxaan leenahay annagu waa go'aansannay, nabad baan qaadannay, waa heshiinay annagoo idinka wakiila dadkeenna furumaha jooga ama deegaanka deriska ka ah oo isu muuqdaan aqalladoodii oo iswada yaqaana oo midba midka kale raadkiisa iyo magaciisa yaqaano oo ayihiisa yaqaano oo wada ehelka oo iswada dhalay. waxaad yeelaysaan annagu nabadda aan qaadannay adinkaan idiin qaadnay inaad qaadataan ood ku raalli noqotaan. xabad joojin marka koowaad horto ay ka hirgasho meeshaas, colka isu dhuranna la kala qaado, ciidamada la diray ee maamulka uu diray ee dowladda Soomaaliya ay dirtay ee wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amnigu ay direen oo Galmudug laga dirayna loo hoggaansamo, loo dhaga nuglaado, lala shaqeeyo odayaasha deegaanku ay la shaqeeyaan, culimmadu ay la shaqeeyaan, dhalinyaradu ay la shaqeeyaan, shacabku ay la shaqeeyaan, si aan u gaarno maslaxada aan doonayno oon u rabno deegaanka inay ka hirgasho in ciidankaas lala shaqeeyana waa ka codsanaynaa. hadalkan odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaal u dhexeeya laba milishiyo beeleed uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balanbal ee ka tirsan gobolka Galgaduud, isla markaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaabe ayaa sheegay in howlgalka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaanno ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u fulin doona ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. wariyaheenna Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa sheegay in haatan uu bilaaban doono howlgalka dhana Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono qaybo ka mid a deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ee kaga sugan yihiin Al-Shabaab. howlgalkan ayuu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle inay iska kaashan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa Hirshabeelle, kaasoo haatan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. amniga guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha allah qaybaana ka nahay. aniga iyo madaxweyneho isla soconana waxaan u tagnaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ugu tagnay arrin. waxaa kaloo nagu tagnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, inaan lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeraya. waxaan xarunka idinku hayo amin la-aanta iyo maaragtaya culayskaa dareemaysiin anaguna waa dareemaynaa, insha allah haddii lay raalli ka noqdo annaguna waa horkacaynaaho Hirshabeelle ciidamada jooga waa diyaarsan yihiin, waana la horkaca insha allah haddii lay raalli. warkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa imaanaya xilli maamulka degmada Balcad iyo waxgaradka degmadaasi ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii
dagaalamayaasha al-shabaab looga saari lahaa qaybo ka mid ah deegaanaha hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa la sheegay inay halis weyn ugu jiraan khasaare hantiyadeed oo ay wajahaan kadib markii amar uu ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya. dhibaato fara badan baa jirta, khasaara jirta, khasaarada inama u raacnaba garanayna, ganacsi ma lihin. waxa ay ka mid yihiin waxgaradka magaalada Mandera. waxa ay doonayaan inay fuliyaan amar dhowaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalka Kenya oo si weyn dadka Kenya ku nool loogu sheegayay in la bedelayo lacagaha Kenya laga isticmaalo, gaar ahaan kunka shilin ee Kenya oo u dhigma $10, shanta boqol ee shilinka Kenya oo u dhiganta $5, iyo labada boqol ee shilinka Kenya oo u dhiganta $2. hase ahaatee, waxgaradkan waxa ay gacmaha ku sitaan malaayiin lacagta Kenya ah ee la doonayo in la bedelo, waxaase hortaagan caqabad ku aadan in bangiyada lagu amray inay tagaan islamarkaana lacago cusub la siin doono, balse bangiyadii ayaa ka diiday in lacagahani ay qaataan. haatan waxa ay laayihiin meel ay arrintan la ciirsadaan. sidaa daraaddeed waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan in malaayiinta shilinka Kenya ah ee ay gacanta ku hayaan gabi ahaanba ay noqdaan kuwa feelsa. magacaygi Ibraahim Qalla waaye. lacagtan oo dowladda Kenya lacag cusub soo bixisay oo ay yiraahdeen lacagta bedesha la bangiga markaa la tago lacagtii waana lagu diiday, bedelkiina waan ka waayne. sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay lacagtan naga bedesho oo si degdeg amar la bixiyo oo bangiga lacagtii dadweynaha ay ka bedeshaan ayaan dowladda ka codsanaynaa. dhibaato fara badan baa jirta, khasaara jirta, khasaarada inama u raacnaba garanayna, ganacsi ma lihin, lacag meel loo dirsan kara ma lihin, wax la soo iibsan kara ma lihin. waxaa la bilaabayna xaafadihi kawaanada ay leeyihiin lacagtan kunka ma qaadanayna. kii dhuxushuwad uu diiday, kii oo caanaha keenay uu diiday lacagta kunka, imbeese ay diiday, dukaan raashinaa laga gadan karin, anaga bangiga uu diiday waxaa isticmaalana waa lacagta Kenya, lacag yurub waxba kuma gadana, lacag Itoobiya waxba kuma gadana. haddii ma waalidiinta reer Kenya aanaanay, dowladda waxaa ka codsanaya lacagtaasi degdegna loogu bedela, haddaa la bedeli karinna in lacagteeda loogu fasaxo. ani waxaa la yidhahda Maxamed Cabdi Cali, waxaan ku noolahay Mandera. ganacsatada Mandera ayaa ka mid ahay. waxaan ka cabanaynaa lacagta Kenya oo kunka shilinne ayaa nagula diiday embeesa, haddaan aan tagna waa nagula diiday in nagala shubo mobiladi, bangiyaalka haddii aan tagnana waa nagula diiday. shardi waxaa laga dhigay account in la furo. lacagta ilaa baadiye ayaa jirtaa, baadiye reer miyiga ayaa qaylinhaya, dadka magaalada ayaa qaylinhaya, wax laguma gadan kara. ninka reer baadiyaha oo xoolaha keenay oo suuqa xoolaha ka iibsaday geela ama looda ama ariga waxaa looga iibsaday lacagtaad kunkunka ah, lacagta ayada ahaydna inay ka socoto ayaa la diiday, magaalada inaad wax ugu iibsaday ayaa loo diiday. akoonna ma yaqaanaan reer miyiga, akoon ma isticmaali karaan bangigana inaad lacagihii bedelo waa diiday. shardi waxaad ka dhigay in akoon la furo. ma jiraan ilaa iyo iminka mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya oo arrimahan si faahfaahsan uga hadlay. maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. waad mahadsantahay maslax. ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika ayaa maanta baadi goobaya dadkii ka dambeeyay dil iyo dhaawac loo geystay ganacsato Soomaali ah. wariyaheenna Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan inooga soo diray dalka Koonfur Afrika. booliska magaalada Durban ayaa baadi goobaya kooxo burcad South African oo dil iyo dhaawac uu geystay magaalada si muhaajiriin Soomaaliyeed. afhayeenka booliska magaalada Durban ayaa sheegay in booliska uu ilaa iminka ku raajo kooxahaasi. kooxahaas burcada ayaa waxa ay markii labaad bil gudaheed sidan oo kale dhibaato dil iyo dhaawac uu geysteen muhaajiriin Soomaaliyeed magaaladaasi. daahir Ciise Cabdiilaa uu naxariiste ayaa kooxahaasi ku jileen isagoo jooga goobtiisa ganacsiga, halka ay dhaawac culusna uu geysteen saddex muwaadiniin oo kale oo in halkaasi ku sugnaa. ma aha markii ugu horreysay ee booliisku sheegaan inay gacanta ku soo dhigayaan burcad dhibaato dil uu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed dalkani, waana qowda maqashi waxnaha u qaban. Sharmaake Nuur UK, KNN, South Africa. halka durkaasi kala socotaan dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaana ka qaybgeli doonin shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay oo dabyaaqada bishan lagu wado inuu ka dhaco magaalada New York ee dalka Mareykanka.
madaxweynaha ayaa la sheegay in sababta ugu weyni uusan shirkaas ugu qaybgelin ay tahay sidii uu xalin lahaa qalalaasaha ka dhashay fowdo ay sameeyeen dad u dhashay waddankaas kuwaas oo lagu beegsanayo ajaaniibta ku sugan dalka koonfur afrika sidoo kale waxa uu sheegay in ay sabab u tahay baaqashada shirkaasi uusan uga qaybgelin weeraro loo geysanayo dumarka waxadgudubyo waaweyn ah oo gudaha dalkiisa ka dhacay waxa uu go'aansaday inuusan dalka ka bixin madaxweynaha inta koonfur afrika laga dhaqangelinayo xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay xasiloonida dalkana dib loo soo celinayo oo rabshadaha ay u dhammaanayaan ayay tiri gabar afayeen ah oo madaxtooyada dalkaasi u hadashay inkastoo koonfur afrika ay ka taagan yihiin weeraro lagu beegsanayo dadka soo galootiga ah haddana waxaa jira tacadiyo waaweyn oo kufsi iyo dhibaatooyin kale isugu jira oo dumarka loo geysanayo taas oo waddamo badan ay cambaarayeen madaxweyne ramaphosa waxa uu ballan qaaday in dhibaatooyinkaasi uu wax badan ka qaban doono si dhibaatooyinka dadka soo galootiga ah ay wajahayaan xal loogu helo sidoo kalena tabashada dadka muwaadiniinta ah ee waddankaasi ku noolna xal loogu helo dhibaatooyinkii sababay inay bannaanbax dhigaan gudahan dhegaystayaal waxaa intaa ku dhan warkii duuro idinkaga imaanaya idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho idinna waad ku mahadsantihiin dhegeysigii la socodka warkeenna